halkan waa isgoos ka kilomitir fari muqdisho waxaa isugu soo baxay waalidiinta dhalinyaro la sheegay in loo qaaday tababar dalka Eritrea loogu qaaday waxaa soo baxay markii dhalinyaradaasi la qaaday kadib warar tibaaxayay in warkooda la la'yahay dhalinyaradii loo qaaday in la soo tababaraase ahaateen warbixin toddobaadkan ka soo baxday qaramada midoobay waxay tibaaxaysay in dhalinyaradaasi qaarkood lagu arkay iyagoo ka dagaalamaya gobolka Tigree ee Ethoobiya dagaaladii halkaa ka dhacay arrintaas ayaa walaacasii xoojisay waalidiinta maanta waxay keentay inay mar kale soo banaanbaxaan oo ay aragtidooda muujiyaan waxaana ay sheegeen in ay dowladda ka sugayaan in ay jawaab ka bixiso wiilashooda oo ka maqan isla markaana ay ka doonayaan in wiilashaasi warkooda ay helaan soomaaliyey 10,000 oo wiil baa laahanaysa intii badnayd waa dhinteen in yaroo saxariir ku nool baa haday waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin ninkii wax garanahayaa aawa ugaasyadii aawa suldaamadii aaway saraakiishii war aawa wixii ummaddii soomaaliyeed oo damiirka lahayd aawa kuwii dagnimada lahaa waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa iyadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad mid kale ugu weyn u dhici doono wax wadooyinkao dhanna aan xiri doonno wixii cawaaqixoo ka yimaadana dowladda mas-uuliyadeeda ay qaadayso premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akoonka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier